magacaygu waa Axmed Cabdi Xuseen, waxaan deganahay Mareykanka, gobolka Georgia, magaalada Atlanta. Waxaan Soomaaliya ka soo baxay June 1985, anigoo markaas ka baxay jaamacadda Gaheer Chemical Industry. Kabacdina waxaan macalin ka noqday jaamacadda Beeraha, oo aan ka sameeyey laboratory analysiska lagu sameeyo ciidda iyo geedaha. 1985-kina waxaan ku soo baxay scholarship Fulbright. Waxaan imid waddanka Mareykanka, magaalada New York Upstate, jaamacadda loo yaqaano Cornell University. Waxaana ka bartay masterkii aan ka qaatay Food Science and Technology. Kabacdi waxaan u wareegay waddanka Canada, iyadana aan ka sameeyey jaamacad kale oo ku taala University of Toronto, oo aan ka bartay maadada la yiraahdo Chemical Engineering, especially Food Processing. Dhowr iyo labaatan sano waxaan ka shaqeynayay waddanka Mareykanka, kombaniyo badan aan ka soo shaqeynay: Food Production, Food Processing, New Business Development. In particular, shaqadeyda waxay u badnayd waddamada adduunka oo dhan, international. Waddamo badan aan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan 5 sano waxaan ka shaqeynayay magaalada Dubai, oo aad ula socday dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ee beeraha iyo horumarka Soomaaliya. Dadka beecmashtariga isku dayayay inay wax ka qabtaan, gaar ahaan liinta dhanaanka iyo sisinta ee Soomaalida hadda si fiican wax uga qabsadeen. Laakiin Soomaaliya markii la fiiriyo waa meel barwaaqo ah. Agriculture-ka haddii la fiiriyo, gaar ahaan waa raashinka crops-ka oo beeraha laga abuurto, livestock waxa loo yaqaano oo xoolaha oo aada Soomaaliya ay qani ugu tahay, iyo resources-ka oo laga helo badda. Kulliba hadda waxa waaye waa wax aada loo horumarin karo waaye, wax dad badan ay ka shaqeyn karaan waaye, waa wax u baahan maaragtay in information-ki iyo processing-ki iyo marketing-ki iyo dadka aada looga caawino. Laamihii ugu dambeeyey anigu waxaan la shaqeeyey agribusiness iyo business development waddamada badan Afrikaana, laga soo bilaabo Mauritania all the way down to South Africa, East Africa sidoo kale. Marka haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan Soomaaliya iyo beeraheedii ugu khaas ahaan in la sameeyo wax la yiraahdo processing iyo value addition. Shirka aan ku qabanay conference-ka Ohio, waxaan aada uga hadalnay horumarka beeraha Soomaaliya ee horey u gaartay, hadda waxa ka socdo, iyo future-ka waxa ay u baahan tahay in laga qabto. Aniga waxaan ka hadlay food processing, agribusiness, khaas ahaan sisinta, xoolaha iyo fishery-ga, sida loo horumarin karo, sidii loogu dari karo value addition iyo processing fiican loogu sameyn karo, iyo sida dad badan oo Soomaali ah small businesses ay ka faa'iideysan karaan looga sameeyo. Ardayda Soomaaliya hadda waxaa waaye jaamacado badanaa la sameeyey, laakiin qaybta beeraha xoogaa waa ku liitan sidaan maqlay. Gaar ahaan takhasuskeygu ah food processing waa midna aada loogu baahan yahay waddanka Soomaaliya. Waa business ay noqon kartaa, waa income generation fiicanu noqon karaa. Laakiin sida maqaala ay ugu ah Soomaaliya, weli food processing and engineering nagama sameynin. Marka gaar ahaan ardayda kimikada barata ama engineering-ka barato, food processing and food engineering iyo agribusiness-ka waa u sahlan yahay inay waxbarasho kale usii bartaan ay galaan. Ama xataa hadda adduunyada sida hore ma aha, information badanaa jiro, internet-ka koorsooyin laga qaataa jiro. Haddii basic-aada chemistry-gaaga iyo xisaabta iyo macluumaadkaada kale uu fiican yahay, gaar ahaan food processing-kana ka hadlayno, adaa isbari karo. Bilowgan inaa ku bilowdo waxyaaba yaryar, warshado yaryar, ka bacdina loo gudbo waxyaabo kasii waaweyn. Beeralayda runtii waxaa waaye waxay u baahan yihiin horta number 1 in shaqada ay qabtaan waxaa ka soo baxo ay suuq fiican u helaan. Suuqana wuxuu noqon karaa tuulada ay joogaan, magaalooyinka ama dibaddaba. Markasto
beerleydu waxa laga rabaa inay la socdaan customers-ka oo waxooda gadanayo inay og yihiin waxyaabaha u baahan yihiin. Market demand wax la yiraahdo jiro, suuqa waxaa jiro, muxuu u baahan yahay suuqi. Haddii aad su-aashaas ka jawaabtid, waa abuuri kartaa markaa wixii suuqu u baahnaa iyo habkii u baahnaa xataa in loo sameeyo. Haddii small processing loo sameynayo, haddii siyaabo kale ee suuqu u baahan yahay loo sameynayo, waa wixii hadda aan ka hadlay waa value addition-ki. Marka intaas aan ku waanin lahaa beeraleyda Soomaalida.